wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda oog iyo buqdharkayn ciidamada sc khaatum oo soo bandhigay gaadiid dagaal iyo hub culus oo caawa lagu qabtay dagaalka socda ciidamadii ugu badnaa oo gurmada oo gaaray deegaanada lagu dagaalamayo xoogtii ugu dambeysa dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay ayaan kula wadaagi doonaa daawade cali jeyte oo dib ugu laabtay furumaha dagaalka iyo ciidamadii ugu badnaa oo caawa ka ruqaansaday magaalooyin waaweyn شركة دولة دفترال كي يمامل قبل ديا دو جس عدي مقدسه ولا جس وصاري ورمرتيد دولة دو ودا قرشة الشباب لاقفر لها فرن كلا ودجال ترسن أصاف مريش قدي دول مسيدد إكينيا قفكي وجه أو الصمالية الله دارتي دو مجال أمريكا كا محكمة الرعفان كقبل كأول هرج يم مسولين الله يستمسخ ماسو قطبة سكوك لا يتكدا وندو انتبرا من جريت كنا داو intaana gudo gelin faahfaahinta qodobadaasi fadland muuqaalka laagtaabo unaa sii sheer garea saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka si aad maruliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya jiidaha hore ee gobolka sool ayaa kusoo waramaya in dagaal culus oo u dhaxeeya ciidamada ac c khatom iyo sidoo kale ciidamada maamulka somalilan uu ka soconayo deegaanka buqdharkayn iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah deegaanada ay ku kala sugan yihiin ciidamada labada dhinac wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dagaal saacado badan qaatay uu ka soconayo deegaanka buqdharkayn iyo deegaanadaasi kale dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu ka soconayaa duleedka ee deegaanka buqdherkayne oo maanta lagala wareegay ciidamada maamulka somalilan waxaana wararkii ugu dambeeyaye sheegayaan in ay duulaan dib ugu soo qaadeen ciidamada maamulka somalilan waxaana duleedka deegaankaasi xilligan ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada c c qaatumayo sidoo kale ciidamada maamulka somalilan dagaalkan ayaa laysku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan xili meelo fog fog laga maqlayo hubka culus ee dagaalkan oy labada dhinac isku adeegsanayaan ciidamada s c khatumo ayaa deegaanka buqdharkeyn ka, ka saaray ciidamada somalilan kadib markii saaka ay weerar kusoo qaadeen ciidamada maamulka somalilan ciidamo ka, ka Somali mid a kuwa s c khatumo oo ku sugnaa duleedka ee deegaanka ee markaasi buqdharkeyn ciidamada c c katumo ayaa hadaba soo bandhigay gaadiya dagaal iyo sidoo kale huobka culus ee dagaalka ooay kala wareegeen ciidamada maamulka somalilan gaadiyi dagaal oo ilaa laba ah kuwaa si oo kale ah gawaarida loo yaqaano dagaalka ee cabdibilayaasha iyo sidoo kale qoryaha culus ee dhashiikaha iyo qoray zuuga ayaa lasoo warinayaa in ay gacanta ku dhigeen ciidamada s c khatumo somalilan dhankeeda waxay sheegtay in ay hub gacanta ku dhigtay waxaana lasoo bandhigay muuqaalada gaadiidkan dagaal ee ciidamada maamulka somalilan laga qabsaday iyo sidoo kale hubkan labada dhanba weli waxaa soo kala gaaraya gurmadyo xoogan oo uga kala imaanaya deegaano iyo degmooyin kala duwan dhanka a c c khatumo waxaa gaaray gurmad xooggan iyo ciidamo fara badan oo ka yimid deegaano kala duwan halka dhanka somalilan lasoo warinayo in ciidamo fara badan ay ka soo ruqaansadeen deegaanka oog iyo deegaano kale oo ka mid ahaa maamulka somalilan labada dhanba ayaa weli waxaa deegaano kale ay isku hor fadhiyaan ka soconaya dhadhaqaaqyo xooggan iyo dagaal saf ballaarana oo laga baqayo in mar kale ay deegaanadaasi ku dhex marto duleedka deegaanka oog iyo deegaano kale caawo wax la soo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa ay gaareen dadka ku nool deegaanadaasi ayaana cabsi xoogan ka muujinaya in mar kale uu dagaal culus ku dhex maro ciidamada cc qhatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka somalilan dhanka kaletana cali jayt cismaan ayaa dib ugu laabtay furumaha dagaalka xilli ciidamadii ugu badnaa uo u jihiyey dhanka iyo deegaano kamid a gobolka galgaduud faafaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulan gaara oo dhuusamareeb ay ku yeesheen madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor iyo cali jeyte cismaan oo dhowaanuu loo magacaabay uu qeybsanaha madaxweynaha dowladda soomaaliya ee ciidanka macawuusleyda soomaaliyeed kulankan ayaa yimid kadib markii safar dhinaca dhulka ah uu dhuusamareeb ku gaaray hogaamiya cali jeyte oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo ka waday halkaasi qoorqoor ايا نين كان كوكا بلاي قصرiga مدح تويدا ممول غبريت كا جل مدوك و هنى كودا ارين او اه لدى جالا كاكودا لشباب لحنى جل مدوك ايا نوكو اماني هو جامي يهان دور كيسوكو ادن دى جال كاكودا كاكودا لشباب غارى هان سيدي كودا لشباب و وساري انت بدن دى ندي جا ندى بريغا غبال كهيران سيدي كالي و هاي لبدن مسولس لقا دين ارمكو ادن سيدي لو هرين لها

culumada ayaa shirkii dhacay bishii janaayo waxaay ku taageereen howlgalladii militeri ee dowladda soomaaliya ka dhanka ah kooxda al-shabaab waxayna cambaareeyeen afkaarta kooxda al-shabaab dowladda federaalk soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii culimmada soomaaliyeed ay door muhiima kaga qaadan lahaayeen dagaalka al-shabaab gaar ahaan dhanka caqiidada iyo fikirka taasi oo ah furin kale oo muhiima ra-iisul wasaare xamse cabdi bare oo dhowaan khudbad ka jeediyey shir ka dhacay muqdisho oo culimmada qaarkood ka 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 ay kasoo qeyb galeen ayaa waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay in culimmada kaalintooda ay ka qaataan dagaalka al-shabaab si dhammaystirana ay usoo galaan dagaalka ra-iisul wasaare xamse ayaa sheegay in aanan la joogin xilligii laga cabsan lahaa shabaab ayna tahay in culimmada xagga afkaarta ay ku hoggaamiyaan dagaalka dowladda iyo shacabka ay kula jiraan kooxdan ra-iisul wasaare ayaa sheegay ma ila habboono mana ilo qurux badna in masjid ay kusoo dukanayaan dhowr boqol oo qof inaan qadiib ka noqoto adoo shiik ah oo aana waxba ka sheegi karin shabaab ayuu yidhi ra-iisul wasaare xamse cabdi bare waxau intaasi raaciyey aniga waxay ila tahay inaysan habboonayn in cabsi ha u geyso ama dareen la'aan ha u geysee arrintaasi maraajico ayay u baahan tahay sidoo kale waxaa ugu baaqay haddii ay jiraan culimmada qaar ka cabsanaya inay qaataan doorkaasi oo masaajidda ay kala hadlaan shacabka ay ku wareejiyaan kuwa dhiiran ee dagaalka al-shabaab si furan ugula jira ee furmaha taagan si kastaba culimmada soomaaliyeed oo kala horay dowladda ay u qabatay shirweyne ayaa waxa ay kooxda shabaab ku sifeeyeen inay yihiin khawaarij iyagoo sheegay inay tahay xaaraan iyo xoog cod iyo dhaqaale lagu taageero kooxdan dhanka kaleetana codbixiyaasha magaalada st lowisburg ee gobolka minnesota ayaa naadiya maxamed u doortay inay noqoto duqa magaaladaasi iyada oo noqoneysa qofkii ugu horreeyey ee muslim soomaali madow ah ee loo doortay xilkaasi naadiya ayaa sidoo kale noqotay qofkii ugu horeeyey ee asal ahaan soomaali ah oo doorasho qof io coda ku guuleysta tartan doorashada duq magaalo oo mareykanka ah doorashadani dabcan waa mid muhiim ah sida aynu horaba u ogeyn runtii aad baan ugu mahad naqayaa fursadda aan ku hogaaminayo magaaladeena ayay naadiya u sheegtay boqolaal qof oo isku soo baxay dabaaldega guusheeda doorashadan ayaa waxaa naadiya taageerayay jek spano oo ah duqa xilligan ee magaalada st louisburg oo sheegay إن آنو مرسد دحات ترتمين كهر انت إي سن نادية كل واقين مشرح لماذا إذا بشي أبريل إي كان نادية يكو قولي ستي الدالي أندرسون أو أه بركة ترسن جامعة من صوت أو أها مشرح لا ترتمي يدو هشي إن كبادن كونتون إي سديد لتريي نادية أي هوري وهد حمين كترسن قولها ديغان كأم مغالداسي وحانو قفكي وقودة دي يرا إن نقضد دوغ مغالو naadiya oo todobiyo labaatan jir ayaana iyada iyo qoyskeeda ay deganaayeen magaalada est lowis bargton iyo markiiay aheyd toban sano jir sanadii labo kun iyo kowy labaatankii deeqo dhalac ayaa noqotay gabadhii ugu horeysay ee soomaali ah ee noqoto duq magaalo kadib markii golaha deegaanka magaalada southportland ee gobolka myne ay u xusheen inay noqoto duqa magaaladaasi